başlıyor. Bulşadan celaye Rabbi gay igaberay hadal adu bugayso baryahan filaysan. Manta bahina yaye balqabso iga kobi. Dar bella, bella di bella o boqol kiba boqol bidanti ifayso. Bilic san fashion aan bilabe iga kobi. Bilic san fashion Abdullah horta waa loo bogay. Aad iyo aad. Barkay inanti xiratay isku taagta bilic san fashion boqol kiba boqol iftiin keeda bahaya. Bilic san fashion gabirti loo galiya ilaaha waan la ayuumin. Bilic san fashion waa daran bedelmayn waligi bahdilmayn oo bilicdi ma lumayso. Aad iyo aad. Inti banaadir ku ciidiyo intii balad kala joogta badarka bilic san fashion bagay ku wataan. Yaa intay ku huray asagaa badal dalal u helay. Haban jarin ciidan oo yaan laga badin weeye bilic san inantii hesha quruxdeed badata. Mugaasay bil nuure u ekaatan. Bilic san fashion ka tilmaaman darka ciida ee sanadkan waxaana uu ka kooban yahay saaka aan caadi ahayn. Hijaab quruux badan. Boorso iska araga. Waxa intaa u dheer ubaxa ifaye dadka boqortooyada madaxa loo suro. Bilic san fashion waxaad ka helaysaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama cadceed guruub ama kale xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.